mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeedsaday hanaanka aha ay wax u wadaan odayaasha 135ka ah ee soo xuli doona baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo Haashim Aadan Maxamed ayaa wafaafaynta warkaasi noo haya kulankan ay isugu yimaadeen wax garadka siyaasiinta odayaasha dhaqanka aqoonyahanada ee beesha September 7 ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho kulankan ayaa waxa loogu soo horjeestay qaabka ay wax u wadaan odayaasha soo xulaya baarlamaanka soo socda qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha oo goobta ka hadlay ayaa soo jeediyay in aysan ku qanacsanayn qaabka odayaasha hadda wax u wadaan isla markaana ay wax ka bedelaan arrinta meesha taalo la isugu yimiday waxa weeye xadgudub lagu xadgudbay beeldan oo weyn oo 39 dhigeed ah ayaa lagu xadgudbay waxaan leenahay hay-adaha ay qusayso hay-adda jabeedda qaramaha ka dhaxaysa guddiga doorashada ee heer qaran guddiga doorashada heer gobol guddiyaalka dhan oo warqadda ku socoto wasiirka arrimaha gudaha guddiga khilaafaadka waxaan leenahay ka codsanaynaa qodobada qaar waxaa ku jira qofka 130ka ka mid ah inuu la tashado nabadoonnada beeluhu ay leeyihiin inuu la tashado ooy wax la xulaan oo isla xulaan ayuu leeyahay qodobku masiirkayna u nimiday waxaan u nimiday inaan aayahayna ka tashanay masiirkayna ummadda aan wax la qaybsanno saas aawadeer waxaa la jira waqti kala guura wax qaybsiya qaybtii ay laheeday haybtu ama qoys qoys ha naqato ama qoys kora ha naqatay waana la ku takrifalay waana loo diiday amar ku taaglaynana lagu sameeyey nin baa inay sibdi shaqo u hayay oo 130ka iyo 5ta oday ugu jiray isagaa shaqo ku aaminay hal mar waa qabay oo waxay ahaydba waa naba saaray isaga oo waa naga gudubtay halkii maro xigay waxaan aragnay shaqadii aan u dirsan inuusan qaban uusan waxba ka taaban meel iska dhigay shaqo aanan u dirsano isagoo aanu shaqaba kulahayn uusan u haysan title oo uga shaqeeya shaqadaas inuu dhex galay tii uu qabtay u guuriya ha qabsan laakiin annagu ninkaas guddoomiya noo maaha soomaaliya aan u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa 39 aan u sheegaynaa 3 beelood aan u sheegaynaa ninkaasoo annaga waa naga rogsaystay ugu dambeyntii kulanka ay yeesheen odayaasha dhaqanka beesha September 7 oo warmurtiyad laga soo saaray ayaa warbaahinta laga hor akhriyay shirweynaha dhaqanka beelweynta sabti ee mursade war saxaafadeed shir ballaaran oo ay maanta ay taariikhdu tahay 19ka bisha 9aad 2016ka ay soo abaabuleen beesha dhaqanka beesha sabti ee mursade ay soo ka soo qeyb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadaas ay gabagabada shirka waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan hogaanka dhaqanka beelaha sabti ee soo jireenka ahaa waa marjac ugu sareeya dhaqanka waana mid ku dhisan rabitaanka beesha oo siinaya in beel kasta si xor ah ay u soo xulato wakiiladooda u matalaya golayaasha dhaqanka ee beelaha sabti dhexdeeda waana mid ku dhisan talawadaag iyo isku tanaasul labo dhaqanka beelaha sabti wuxuu cadeynaa in Yuusuf Axmed Maxamed Bootaan oo ka mid ahaa liiskii odayaasha odayaal dhaqameedkii 135 oday uusan wax xiriir ah iyo wadashaqeyn la lahayn lana yeelan dhaqanka iyo nabadoonnada beesha sabti uusan aqoonsanayn nabadoonnada rasmiga ah ee beesha iyo jufooyinka wax talo iyo tixgelin ah uusan siinin sidaa darteed kuma matalo beesha dhaqanka soomaaliyeed mana haysto kalsooni beelaha sabti iyo tan mursade Haashim Aadan Maxamed Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho